السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين إيو مدنيال كلانتي هابون هابين ونكسن دا وديال ملك استودكو سوغين تين وعدكو سور دواتان وركيجي هابين كان عاوة قدوبة دا ورك عاوة قميم سنوها كميدا حفيزك دوقة عاصمة دا جبوتي ايا كا هيرجليي بلاشكا سيستا قرش عصوب ورك عالم كان مدحوينها دالك الشينها ايا بوغشادي قارد أفريكا وكومريي kusoo gabagabeeyay dalka Koonfur Afrika intaasi waxay ahayd qodobadii warka u waayna imikana isagii oo dhan bismillaahir rahmaanir rahiim iyadoo ay hormuud ka tahay wasaaradda arimaha gudaha maamulka duqa caasimada Djibouti oo la kaashanaya ciidamada Faransiiska ee degan dalka ayaa maanta heebta Sesta ka dhaqaajiyay adeeg cusub waxaana laga hirgashay qalab cusub oo dhinaca ciyaaraha iyo qalab badbaadinaya dadka oo dadka halkaasii u dabaal imaada qalabkaasi ayaa ah kuwi u horeeyay ee qaarada Afrika ee laga hirgashay halkaas munaasabadan waxaa maanta hormuudka ahaa haweeneyda duqa caasimada Djibouti Marwo Faadumo Cawaale Cusmaan iyo taliyaha difaaca ee ciidamada cirka ee Faransiiska ee ku sugan Djibouti General Thierry Dukino waxaa sidoo kale munaasabadan qiimaha leh u joogay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda iyo madaxda u sareysa ee ciidamada dalka qaybihiisa kala duwan waa wasid mudan in heebtani lagu qalabeeyay qalab kala duwan sida shirimidiga goobaha lagu ciyaaro ciyaaraha kala duwan haday noqoto jidisheega iyo ground lagu ciyaaro kubada cagta iyo goob la dhigay qalabka shimicsiga waxaana sidoo kale laga hirgashay goob ilaalo ah oo ay isticmaali doonaan ciidamada dabdamisku iyo goob lagu tala galay in ay adeegsadaan dadka baahida gaarka ah leh sidoo kale wadada weyn ee hormarta plaashka sista oo ay adeegsadaan gawaari fara badan ayaa loo sameeyey passage piéton ama goob loogu tala galay in ay dadku maraan oo ah nooca tuwaadiga waana midii u horeysay ee noocaas ay laga hirgasho dalka iyo qaarada Afrikaba haddaba waxaan goobtaasi wareysi kula yeelanay haweeneyda duqa caasimada Djibouti Marwo Faadumo Cawaale Cusmaan waxaana ay tirisaa tani alhamdulillah rabbil alamin marka uu horeysa waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dalka Alhaji Ismaaciil Cumar Gelle iyo Marwada Kobaad Marwo Khadra Maxamuud Xayid oo intii aanu wadnay projectgaasi taageero aanu ka helnay inta kale alhamdulillah sidaad arkaysiinba plaashkan waxaan dib aanu qurxisiisa waxa kamida ilaala meel ilaalada amba post de secours aan ku dar aan u sameeynay si ay maad aragtay ciidanka damdamiska ay uga ilaaliyaan maad aragtay dadka u imanaya badasha security goga waxa kale oo halkan aan ku biirinay oo kale ubadadu dhul ay ku ciyaari lahaayeen waxa kale oo kamida dhalinyarada meel ay jimicsiga iyaguna aan ku darnay wallahi aad baan plaashkan maad aragtay dib u hagaajintiisa u qurxinay ta kale waxaa jirta oo kale teeran dhan oo sportka iskaga ciyaaraan oo kubada cagta ay ku ciyaari karaan oo iyadana dib aanu cusboonaysiinay taasi waxa kale oo maanta maad aragtay cusub aan ku darnay plaashkan waxa kamida qoomkan adarkiisiin oo lagu talagalay dadka baahidoodu ay baahida gaar kale oo si ay u gali karaan bada u asmixi doonta insha Allah taala marka wallahi aad iyo aad waxa mashruucan aan ka helnay amba madaratay in la gacan qabtay ciidanka faransiiska ee ku sugan Djibouti oo aad iyo aad jeneraalkooga aan ugu madaratay aan u hambalyeenayo wararka kale ee dalkana waxaa ka mid ah wasiiradda haweenka iyo qoyska ayaa kulan ku qabatay guriga ummadda kulankaas oo looga hadlayay horumarinta haweenka dalka warkaasi waa hadaba noo soo eegay wariye Naasir Cumar oo istuudiyoga igu weheeya Naasir hay waa isfaha sheegtay saaxiib Mustafa Fahmi oo wanaagsan qodobkaasi waxa uu yahay wasaaradda haweenka iyo sidoo kale horodhiga arrimaha qoyska ee jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxay qaaday tallaabo lagu xoojinayo laguna garab galayo caruurta da'doodu ay yartahay ka hooseeya lix sano amba waqtigan iskuulka ah taasoo lagu talagalay in ardaydaasi ay caruurtaasi ay helaan qaybo kala duwan oo gaardeeriya oo waxbarasho hoos ahaaneed oo lagu kobcinayo xagga akhriska iyo sidoo kale xagga qoraalka inta ayna caruurtu gelin dugsiyada waxbarasho ee asaasiga ee jamhuuriyadda Djibouti hadaba arrintan amba qorshahaasi ayaa waxa uu yahay mid si wadajir ah ay gacanta ugu hayaan
ee wasaaradda horodhiga haweenka iyo sidoo kale arrimaha qoyska ee jamhuuriyadda Djibouti oo kaashanaysan hay'adda daryeelka dhallaanka adduunka marka magaciisa la soo gabyo loo yaqaano UNICEF ee kulankaasi ayaa waxaa ka qayb qaatay oo uu joogay wasiiradda horodhiga haweenka ee jamhuuriyadda Djibouti wakiilka ee hay'addaasi UNICEF ee Djibouti qaabilsan halkaas maray ka hadashay waxay xustay in UNICEF ay ka go'an tahay daryeelka dhallaanka adduunka oo dhan jamhuuriyadda Djibouti ay ka wadaan mashaariic kala duwan oo lagu xoojinayo dhallaanka ee gaar ahaan xagga waxbarashada ee xoojinta caafimaadkooga iyo sidoo kale kor u qaadida ee qoysaska ay ahayntoodu hooseyso ee dhallaanku ay ku nool yihiin amarahaasi oo dhan ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladii wakiilka hay'addaasi UNICEF sidoo kale wasiiradda horodhiga haweenka ee jamhuuriyadda Djibouti oo kulankaasi ka hadashay waxay sheegtay ugu horreyn ba inay ku faraxsan tahay ee ka qaybgalka aqoon kororsigaasi wacyigelineed ee looga hadlayo xoojinta gaardariga waxbarashada hoos ahaaneed ee loogu talagalay ardayda aan gaarin waqtiga iskuulka ee waxbarashada da-dooduna ay ku hooseyso 6 sano saas darteed ba waxa ay tiri wasaaraddan madaxa ka haytan iyo muddo waxay ku howlan tahay mashaariic kala duwan oo lagu garabgalayo dhallaankaasi sidii ay u lahaayeen waxbarashada xagga gaardariga loo yaqaano oo xoojinaysa qoraalka iyo akhriska ka horba inta ardaygu uu la gelin waxbarashada waxaana ay qayb ka tahay bay tiri qorshaha iyo manhajka xoojinta ee dhallaanka oo aan la kaashanay bay tiri hay'addaasi adduunka ee daryeelka dhallaanka ee loo yaqaano UNICEF sidoo kale murwo muumin maxamed xasan waa wasiiradda horodhiga arrimaha haweenka iyo sidoo kale qoyska Djibouti waxa ay tilmaamtay in la mashruucaasi la gaarsiin doono 5 gobol ee dalka gudihiisa iyo sidoo kale caasimada oo la meelmarin doono dugsiyo gaar ah oo gaardariya wasaaradda haweenku gacanta ay ku haynayso aad iyo aad baan mahadsantahay Nasir Cumar waxaad ku soo wararka caalamka marhaba wakaaladda qaran ee kobcinta maalgashiga ee INP ayaa maalintii shalay hoteelka Sheraton ku qabatay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen shirkadaha dalka kulankani ayaa qayb ka ahaa dardar gelinta waaxda shirkadleyda ee jamhuuriyadda Djibouti fadhigani waxaa ka qayb qaatay gudoonka maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka bangiga dhexe ee Djibouti agaasimka daraasaadka iyo tirakoobka ee DZ xafiiska cashuuraadka iyo khabiiro ka socda banka adduunka jamhuuriyadda Djibouti ayaa ku tallaabsatay wax ka bedelidda iyo kor u qaadista waaxda shirkadleyda ee dalka iyada oo hay'adda caalamiga ee Doing Business Djibouti oo aqoonsatay dalalka ugu horreeya ee tixgelinta waaxda shirkadleyda hirgelinta gishay iniga ayaana door weyn ka qaatay kobcinta waaxda maalgashiga haddaba agaasimaha guud ee wakaaladda kobcinta maalgashiga ee INP mudane Mahdi Dharaar Obsiye ayaa sheegay in waaxda shirkadleydu ay kaalin kaga jirto horumarka dhaqan dhaqaale ee dalkeena loona baahan yahay sidii loo sii kobcin lahaa xerada Nagaad ee akademiga Idris Faarax Abane ee ciidamada booliska qaran waxaa lagu qabtay tababar ku saabsan xoojinta nidaamka loo maareeyo socodimaha dalkeena si looga hortago wax walba tababarkani ayaa ahaa mid lagu kordhinayay aqoonta ciidamada booliska ee ka howlgala xuduudaha dalka wuxuuna ahaa mid lagu hubinayo oo lagu ogaan karo dadka geysta faldambiyeedada iyo kuwa soo gelinaya waxyaabaha sharci darnada ah iyo ubadka ka soo tallaabaya suhdimaha ee aan cidi wadin iyo dadka qaxootiga iyo kuwa sida sharci darradaba ku soo galaya waxaa xusid mudan in jamhuuriyadda Djibouti ay tahay dal xasiloon oo ay ku hareereysan yihiin goobo ay ka jiraan colaado taasi oo keenta in ay dad maalin kaste soo tallaabaan tababarkani loo fidiyey ciidamada booliska qaran ee suhdimaha waxaa goobjoog u ahaa agaasimaha guud ee ciidamada booliska qaran Colonel Cabdillaahi Cabdi Faarax iyo wakiilka OEM hay'adda socdaalka adduunka u fadhida Djibouti Madame Lalini Versami iyo safiirka Faransiiska u fadhiya Djibouti iyo wakiilka midowga Yurub u fadhiya jamhuuriyadda Djibouti wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah iyadoo caasimada dalka Algeria Alger ay ka socdaan ciyaaraha dhalinta qaaradda Afrika oo ay ka qaybgalayaan dhalin reer Djibouti ah oo u tartamaya qaybaha kala duwan ee ciyaaraha sida orodada karitiga kubadda cagta jidooga tennis de table iyo ciyaaro kaleba haddaba Huda Faisal Abdurahmaan oo ah gabadh yar oo reer Djibouti ah ayaa guul horley ka soo hoysay ciyaarahaasi gaar ahaan qaybta jidooga waa ayna ku guuleysatay amba ay hantiday biladda nahaasta
وحانا حمبرجي قوش أسوهي تي قبرد عصي يرير جبوتي وغي دولديد كدلين تي عياراها مدانا حسن محمد كامل يو حرير جبوتي اي عياراها جيدوغا عياراهان ايا كسعود عاصمة دالشي دالك الجيري يدو كاقيب غاليان سقال دل او جمهورية دا جبوتي اي كميتا هاي دالك الجيري ايا نمرتي قرية سنتكن عياراهاس تعصي كدب جريدي كتب مد الله هنا حارستي حاج حسين علترا وعيس وها شيف دي فيلاش كي بيو عدي هدبا وها تعسي تيرايين لي ادرايا انتي اوكبا هاي مرحونكو وزيركا ورفافين تبوصها اي ورزقارسين تا مدن عبد يوسف سوغي اي وزيركا شقادة اي دبوهابين تا مامروكا مدن حسن ادير السمرية اللبانة دا قبل كعالي سبيح اي بريفيقا قبل كعالي سبيح محمد وابري عسوي قدومياها قلاها مامول اي قبل كعالي سبيح عمر احمد وعيس اي دمان اقالة دا عسجوغا الله هنا حارستي مرحونكو وها وكل شيء مجال دا على عدة كوسقال بقولي أفرتكي وها أنا ويفك كجتكي أفر هوينا أفر يصد أبضو دلعي يتضباطن عيسى دلين مرحون حسين التروع عيس أيها شخصي قدرين يسمع عضبة كل قبل كعلي سبيح مرحونكو وها وهريقو سوءها قديقة مجال دا على عدة وها والقبين كنقد سنتكي لبدي كوني أفرتي إنا لله وإنا إليه راجعون إنتا صديان وغا إمنوه ورقة دالكا وحان اوغودة غالينا ورقة عالمكا سيدي آن قدو بادو ورقة باكوسو الشيقني بدعويناها دالكا شيناها ايا كوسو غبقبية سعودالكي وكوماري قارد آفريكا دالكا كونفر آفريكا وريا ناصر عمر با مركة لإيقو إليا استيديوغا ورقة سيئيو ورقة كالبا نوصو إيقه ناصر إيقه مركة لإيما تتريد مستفى ورقة عالمكا غارهان كو اوغو دوران هديان قدو بادا قارد آفريكا يستوكلكو الدريد إنتا دكالي عسيقا راو طابانو تدوينها كران soo badhigna ay waxa lagu soo warramayay in madaxweynaha dalka Shiinaha madaxweyne Xi Jinping uu gaaray xalay magaalada lagu magacaabo Pretoria ee dalkaasi Koonfur Afrika halkaas oo kula kulmay madaxweyne Ramaphosa oo ah madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika ee xilka kala wareegay madaxweyne Jacob Zuma madaxweynihii hore dalkaasi kadib markay eedeymo kala duwan ay soo food saareen hadaba kulanka ay yeesheen ayaa saxaafadaha ka soo baxay maanta ee dalkaasi Koonfur Afrika ee sidoo kale dalka Shiinaha waxa ay qoreen in lagu soo qaaday xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Koonfur Afrika iyo dalka Shiinaha gaar ahaan xagga kaabayaasha dhaqaalaha ganacsiga iyo wada shaqeynta ee labadaasi dowladood ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxa lagu soo warramayaa inuu marti geliyay shirka shanaad ee u dhaxeeya dalalka qaarada Afrika ee sidoo kale dalkaasi Shiinaha kaas oo hadafkiisu uu yahay sidii dalkaasi shiruhu uu sii xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale ganacsi iyo sidoo kale bulsho ee uu la wadaago ee dalalka qaarada Afrika isla maalinta berri oo arbaca ayaa wararku waxay sheegayaan oo kale in dalkaasi ee Koonfur Afrika gaar ahaan magaalada Johannesburg lagu magacaabo ka furmi doono kulan weynaha isugu yimaanayaan dalalka soo koraya sida dalka Shiinaha ee Ruushanka, Hindiya, Brazil iyo sidoo kale dalkaasi Koonfur Afrika shantaas dal oo xulafa isku ayaa waxa lagu soo waramay in madaxdoodu ay ka wada xaajoon doonaan arima farabadan oo dhaqaalaha iyo ganacsiga halboolaha uu yahay iyo sidoo kale xoojinta wax isdaafsiga iyo sidoo kale arimaha diblomaasiyadda waxaana lagu soo warramayaa in madaxweyne Putin madaxweyne Xi Jinping ee ra'iisul wasaare Narendra Modi iyo sidoo kale Michel Temer madaxweynaha dalkaasi Brazil iyo madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika Ramaphosa Britain shantaasi madaxweyne ay magaaladaasi kaga wada xaajoonayaan sidii loo mirmirin lahaa manhaj cusub oo ku aadan wax isdaafsiga oo dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo xagga siyaasadda tan ayaa waxa saxaafadaha qaar khabirada ka faalooda arimaha ee mandaqadaasi aan baarimada arimaha caalamku ay sheegayaan in ay ku soo beegmay saxiixda madaxweynaha Donald Trump sanadkan oo bilaabay ee talaabooyin kala duwan oo kor lagu qaadayo cashuurta ee dalalkaasi waxyaabaha ay geeyaan ama ay u qaadaan halkaas ee dalka Mareykanka taana waxa lagu soo waramay in ay cala galisay madaxweynaha Xi Jinping oo hadda wada qorshe cusub oo lidi ku ah bakadan ah talaabooyinka caqabaha ganacsi ee hadda lagu soo waramay in madaxweynaha Donald Trump uu qaaday amurahaasi oo dhanna waxay yihiin kuwa miiska u yaala madaxdaasi maalinta berri shirkoogu ka furmayo magaalada Johannesburg ugu dambeynna war kooban oo laga soo gaaray dalka Nigeria ayaa maanta waxaa lagu soo warramayaa in ku dhawaad 15 senateer amba golaha sare ee dalkaasi ay kalsoonida kala laameen amba ay sheegeen
إن إسكاب بحين حزب جدال كاسي كعرمية مدحوينا هدال كاسو مدح كي هاي مدح مادو بوهاري جودهان دال كنيجيريا يا واحد لقو سوق لقو صور رمي إن عفسي لقى قبو إن حزب جاسي دال كعرمية هدم دبورد عقوي مادو قارهان وودا يسوق كل أرادة يسوق كل صور كجود دال كاسين شعب ويني وايكايستان أمورها سي أردن يا حلبانة دني قلها سريع الشيجين إن أي خاص أقولك تسمع عدي حزب جت أنا أي كنتي إن أي كلام ما حزب جاسين شلون تبان كان حلب دبان أي واحد يكمل يهين أقل كسرع دال كاسين نيجيريا يضو عقب باقي بدحوينها دال كاسين نيجيريا إن إسبدل وين وقسم يوم حزب جاسين وما ده حكاية دال كنيجيريا تاني تان أي واحد أي قسم بيج مثلا حل دال كاسين نيجيريا للسوقية دورشون كم دعت النماء دوان كقف صوم الدوما يضو سياسة دال كاسين لقو صورنا من حدا أي دجنت هاي بس لقى عصير قبائل كروكا عقيمة دو أيضاً دوست هاي ناس مر دولة الوركي كتا سيونة قدنيا هاي وركان ورلا من انتاكو كل ويدونو نبت قليو ينو الكلونت